xukuumada somalilan ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay dagaalada muddada labada sanaa ka socda dalka lajaarka ee etoobia ee udhexeeyay ciidamada dowlada federaalk ee dalkaasi iyo sidoo kale jabhada tigrayga ee t b lf bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee somalilan ayaa waxaa lagu taageeray wadahadalada nabadeed ee ay wadagaahin dhowaan dowlada dhexe ee etoobia iyo jabhada t b lf kaasi oo dhowaan lagu soo kala seexday wadanka koonfurta africa bayaanka kasoo baxay wasaarada arrimaha dibad ee iskaashiga caalamiga somalilan ayaa waxaa lagu yidhi annagoo ku hadlayna magaca dowlada jamhuuriyada somalilan waxaan soo dhaweynaynaa xabajoojintii ay ku heshiiyeen dowlada jamhuuriyada federaalka dimuqradiga ee etobiya iyo jabhada tigroyga ee t b lf waxaannu u aragnaa arrintan inay tahay tallaabada lamahuraanka ah ee lagu soo afjaray dagaalka ku dhowaad labada sano socday ee sobobay barakaca iyo dhimashada oo labada dhinac ah war-saxaafadeedka oo sii socdo ayaa waxaa lagu yidhi haddaanu nahay dalka aynu jaarka nahay walaalahana nahay waxa aanu taageeraynaa talaabaa dimuqraadiga federaalk etoobiya ay ku doonaysay in ay wada hadal kula furto jabhadda xoraynta shacabka tigrayga t b lf iyo ku dhawaaqistii ugu dambeysay ee wadda hadallada nabadeed ee uu hogaaminayay ee yuda eekonfur africa waxaannu mar walba aaminsanahay in nabadu ay mar walba adkaan doonto xabajoojintuna waa waxa ay labada dhinac ku bilaabeen dhisida si ay u helaan nabad waarta warsaxaafeeed ka soo baxay somalilan ee ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi waxaan ku ammaanaynaa midooda africa dadaalka badan ee ay ku bixiyeen in labada dhinac ay miis ka soo saaraan si ay u dhacaan wada hadallada nabadeed iyo in madaxweynihii hore wadanka nigeria alocion abusancho uu ka fikiro arintaasi ورئيسة الهبهاني هاي وحوائي ان لسيحوشي وقرشا لقو حالينا يو لباتوين كبني ادنمي أكل كالاشي عرادة دولة جمهورية دا سومال لان وحي انك انك قيسة تهارين تاسي جمهورية دا سومال لان وعير جاري ساقا

ayaa ah kii ugu horreeyay ay si rasmiya somalilan ugaga hadasho dagaalada ka socday wadanka etoobiya ee jaarka la-a